وهجاك مجال ذا مقدشو ما أنت مركلة وحكا دعضي دعضو آد وحنون بضن وحانا أي كود على ويل الصوماليات أولوغو مقعابو عبد القادر فولدبي عوركو اتماما يان إن حاس كيسا أي كود شي قدها مجال ذا مقدشو غارهان دقمدة دينيلة ونقفكي أفراد أو رقا أو مسير أريمال حليل حاس كيسو أي قدشو مدو بيل قده هيدا خلينا هلا أركاسي لبو إسوسي قداشي سويسو حجي labadood hadal islaafsadeen bididan way ku buufsiis dhacdadan waxay ka dhacday degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxaana lagu soo waramayaa in ay geysatay haweenay kadib markii ay maseertay waxay si foolxun u dishay ninkeedii oo ay midi kaga dhufatay meel halis ah Abdul Qadir Fordibi wuxuu ka tirsanaa masuuliyiinta degmada Daynile waxaana wararku ay tilmaamayaan in haaska uu la joogay ay ahayd haaska lagu soo agweeray kadibna haaskiisi kale ay ku agdishay waxay ku timid si kadis ah kadibna midi ayay meel halis ah kaga dhufatay sida ay sheegayso xaaskiisi hore oo lagu magacaabo Faadumo isla markaana joogtay markii sayeeda xaaska kale ay dilaysay walaalo gabadhan albaabkii soo garaacday albaabka mar kale markii soo garaacdayna albaabka waa laga furay dhaad ee didiisa oo dhimatay ididiisa dhimatay dhaaday Cabdiqaadirka ugu joogayaan dhaa asigana banaanka markaas soo baxay ma fahanta بعدين مركو أصوب حنا كل أيجوا نين ناقص قبوا وأيجا هذا الإسلاف صدين هذا هذا لما كيس إسلاف صدين أنا هل مأثرة ده ولا لي جورجان إيجا قبح مديد مديد عادي جاه هو معناه دل كل واحد استعماله هاد سيد دل كأهل واحد استعماله توريدة وتيو هيك اللي منا قدرت على وجر ترتا سما من دل كأهل واحد استعملنا ومد عادي وحالا لوقشتو عادية منا ومد قدرت كل ودي لو والصوص ما يوتم على ذي الوقت لقص الصوبية qaar kamida dadka ku dhaqan degmada Daynile ayaa i xaqiijiyay markii dilka ay geystay kadib in goobta ay ka baxsatay iyadoo la sheegay in aysan jirin cid la socotay waxaana wararku inta ay ku darayaan in falkaani waa mid gaadma ah muran horey uu ka dhixiyay marxuumka dhintay Cabdul Qadir Fordibi iyo waxaa jiray xaaskiisa laakiin ugu dambeyn nafsada ayay ka qaaday subhanallah maxaa isku diray qoysaska falalka noocaan oo kale aad ayay u soo badanayaan waxaa taa daliil u ah toddobaad ka hor ayay ahayd markii haweenay ku dhaqan magaalada Islii ay ninkeeda oo ay murmeen ku dacweysay walaalkii kadibna uu midi ku dilay iyadoo markii dambe sheegtay arrintaasi inay ka qoomaynayso sidoo kale degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay fal noocaan oo kale kadib markii Cabdiqaadir Cabdifataax Cumar xaaskiisii inta basiin ku bilbishay ay dab qabadsiisay ilaa markii dambe uu nafbaxo waxayna ahayd xaamilo walow markii dambe xaaskiisa ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliiska CID-da ayaa la geeyay iyadoo uur leh iminkana way xiran tahay waxaa ka sii horreeyay fal kale oo ahaa markaasi xiryaha dhadhaab haweenay ninkeedii gubtay laakiin ma uusan geeriyoonin inkastoo uu jiray qof kale oo magaalada Muqdisho lagu gubay oo biyo kul lagu shubay oo u geeriyooday waana falkii afraad ee muddo bil gudahood ama soddon cisho gudahood ah afar rag xaasaskoodii ay ku dilaan horey waxaa loo arki jiray kiisas noocaan oo kale amba rag xaasaskooda dilay laakiin muddooyinka dambe waxaa soo badanaya dadka inta badan isdilaya ee xaasaska ah ama qoyska ah haddaba arrintan waa arrin aad u xun waa arrin aad u foolxun soomaaliya gaar ahaan dalka soomaaliya waxaa lagu yaqiinay in dad isdilan waa la yaqiinay oo qarax qof inuu ku dhinto waa la yaqiinay wax cusub ma ahan laakiin hadda waxaa cusub oo soo badanaysa in midi la isku dilo oo qoysasku ay isdilaan arrintan ayaa arrin xanuun badan oo mar iyo laba aan ahayn laakiin soo noqnoqonaysa haddaba maxay salka ku haysaa afartan dhacdo ugu dambeysay haddii aan ku laabano afartaba maseer waaye markii laga reebo falka shanaad oo markaasi aan maseer ahayn laakiin nin iyo xaaskiisii isdagaalay ay ahayd waxaana dhammaantoodba ay ku wada xidhiidhaan jacayl laba isjeclaa oo isguursaday ambaha laga daba guursado xaaskii ama si uu wax u dhacaan laakiin qof aad jeceshahay midi ma ku dili lahayd basiin inta ku bibisho dab ma qabadsiin lahayd ma gubi lahayd su-aasha ugu badan la isweydiinayo taas waaye in dadka dilka geystay ay dumar wada yihiin afarta iyo shanta qofba ee wax dilay muddo soddon cisho gudahood waa wada dumar arrintan ayaa mar kale waxay la yaaban yihiin dadka soomaaliyeed sababaha keenay falalka noocaan oo kale inay u bataan dumarka kiisaska noocaan oo kale inta badan dunida way ka dhici jireen laakiin gudaha soomaaliya aad ayay ugu yaraayeen haddaba qoysaska soomaaliyeed arrintan waxay ku beertay walaac cabsi iyo qalqal maadaama
دادك إزدلي قاركود يعرروا سكوهيين دعلا نيروبي هدي عن كل هذا إنه نينك اللي دلي حاس كي سوول لك ده كده عيسو دلي لبع عرورة أيوه هيسي هدي عن كل صلا برضه دعلا عن كلا كده عضي دقمة ديني لحق بدن ولي كما هينو إني عرروا هيسين كلا لكن دعلا دي كسي هو الرئيسي أيانا كده عضي دقمة وابري هواني ذو حاملة هي مركاسي بسين كشبتي بالبشي جبتي نينك هذي وانا دعلا دو حنون بدن أو ضد فرق بدن يقعد ولا يعبين هدبا فرال كان او فرال مسير كدشا لكن هدو واه صوبة حيا إنا يبادن ايان كيساسكا دو مركا رقود الدليا ولبا سيق قاد ما الدليا وانا حفرت كالي او هاليس اه او قويس فرال بدن عبسي جريسي قار كميدا اهل لدى عبد القادر فور الدبي ايان لحليلي قارهان هو يدي وحي ايقوه رقلسي إنا يسن هدل كرين او اي كعدر دارنا يسو لكن وحي يحاقي جسي إن ويل كيدي داو وعكسو قارن مدى حاس كيسي قلو فتاي اي او غيريوتي مركو هوري وراركو وحي شيغيين ما دامو قدومي واحد ها نيكن سكال إن لود دلي لكن مركي دنبي ايا اللي حقي جي وحان حقي جسي حاس كيسا فاضوما او قوب جوغ هايد مركا مدى اللي قلو فنا يوحينا شاكتاي إن ايا او قعد صدي إني قدها قشو سيدي بوسن اسو قارن إساقو ديدا يي لابد حاس إني مركا سيدي بزيار سيان لكن qadarta waxay sababtay in asagii uu geeriyoodo mididaasi meesha halista looga dhuftey hadaba falalka noocaan oo kala ah maxaynu ka baran karnaa maxaa loo baahan yahay maxaa sababi kara ballamada jacayl iyo xadiyada la wada galay ee ku aadan dhanka guurka midna ma ogolaanaya hinaasa dirti in qof nafta looga qaado laakiin wax walba way isbedeli karaan in ninkii oo xaaskii la ballamay una sheegay inuusan xaas dambi guursanayn damac uu galo oo xaas kale guursado waa suuragal xaaskuna way masiiri kartaa laakiin ma ahan wax qurux badan in la gaaro in la isdilo haddaba falalka noocaan oo kale ay ku soo badanayo gudaha dalka Soomaaliya waxay dhamaantood la xiriiraan masiir kiisaska noocaan oo kale laba xal ayay leeyihiin marka ay dhacaan qaraabo ama qabiil ayaa gala oo xaasaska badi lama dilo laakiin si hoos ayaa loo xaliyaa halka hadii qof qof kale uu ka dilo maxkamada suuragal ay tahay markii la qabto in lagu adkeysto qofkaasi in la dilo laakiin marar qaar waxaa dhacaysa hooyadii wax dishay inay carur hayso ama carur ay muujinayso ama uur ay leedahay ilmihii aabahood la dilay haddana hooyadu lama dili karo marar qaar waa la cafiyaa tan kale hooyada dishay aabihii dhalay ilmaheeda maalinta beri ciyaalkaas ay koriso maxay u sheegaysaa maxay leedahay sidee ugu sheegaysaa markii ay dhahaan aabeen meeyey sidoo u dhintay yaa dilay su'aalahaas sidee ubadkeeda uga jawaabi kartaa waa arrinta culayska ugu badan ku haysa hooyooyin fara badan oo qaarkood baraha bulshada soo fariisteen ama telefishina oo sheegeen falkii dhacay inay ka xun yihiin laakiin waxay sameeyaan aysan aqoonin haddaba waxaynu ilaah ka baryaynaa in qoysaska dhexdooda colaad iyo dhibaato in laysdila aysan ka dhalan maadaama dadka qoyska ah wax walba ay isaga dhow yihiin ninka iyo naagta markay isqabaan wax walba way isaga dhow yihiin iyaga xaas isku ah laakiin in laysdilo oo midin laysku dhufto ama nolosha laysku gubo ma ahan wax qof walba oo bini aadan ay qaadan karto war diiniyan ma banaano qof muslima iska dhaafe xayawaanaad in la gubo ma banaano qof muslima in la gubo oo jirkiisii la gubo dhammaan dhacdooyinkan waxay noqonayaan kuwa aad walwal u geliyey ehelada dadkii wax laga dilay iyo kuwa wax dilay ehladooda hooyo wax dishay ee caruurteeda aabaheed dishay waa mucjiso ama kaag iyo afriir ilaahay inuguma qabto muslimiintan ilaah ka koriyo laakiin waa kiisas aad u xanuun badan oo maanta dunidu kusoo kordhay gaar ahaan soomaalida kusoo badanaya aqli iyo fikri ayaa loo baahan yahay sidee ayaa looga gudbi karaa waxaynu kaa codsanaynaa haddii aad channelka ku xiran tahay oo aadna daawanayso aragtidaada hoos noogu soo qor sidee arrintan looga gudbi karaa sidee loo kala badbaadin karaa qoysaska maanta isla jooga ee cabsida iyo walwalka ay ku beertay iyo kuwa iminka suuragal ay tahay inay maseeraan ay isdilaan sidee loo kala badbaadin karaa sidee loogu gudbi karaa in la isdilo waa arrin u baahan xalkeeda ummadda muslimiinta ah gaar ahaan qof walba oo soomaaliya inuu galo sidee qoysaska loo badbaadin karaa maadaama bishii ramadaan gudaheed 4 kiis ay dhacday ilaa iyo iminka oo bacda ramadaan lagu jiro waa muddo 3 cisho gudahooda kasii horna kiis noocaan oo kale ay jireen waxaa jiri jiray nin maseeray oo xaaskiisa dilay laakiin hadda waxaa soo badanaya xaasaska dilaya raggii qabay ama saygooda iyagoo gubaya midi ku dilaya ama mushimaya oo markaasi dad inta u diyaariya dhahaya nafsadaba hana dhaafsiiyo maadaama aniga aan dhibsaday oo dhowr jeer aan isu dhalacnay dil waa meesha ugu dambaysa waa xal malahan sheekadu haddii dil gaarto waa meel aan ka soo laabasho lahayn adduunyada hadal fiican ma ku helayo qofkii qof la joogay dilay
آخرنا ما في عن تجي ماي مركو حين نقول هاي سقف كاسي قف نرش وضن كقوست إنه يه حتى مستقبل كذا بقف كاسي وحصورة جلا نجا جورك إلا جبقو هواني هدي عاد مرتين كدريسو إلا جور سوى يا صورة جلا مركو هوان كصوماليات وحالنا هاي إنتي نوراكسن وناجا الله وسياديو إنتي نكلا إيه فكرتي أما هدي أجت إنكو فكريسو إني كفو تجينا ذان دل إني جيستان ولا علي الدل وحسه هلا معهن وتعي هدبا وحياله كسر كرنا الله عون حريستو دمان ولا عليه دنتي وجودن بيه ولكن عبد القادر الفردبي أو كم ده قدومي واحد ده دقمة الدين إلى أو ما أنت من دل وجود لي وأنو تعسيني أنا أنو سو دعين ولا ليل دعاء أنو سو قرنا إن إلهي ومركز سكان دي قمرت له شعلي هاي ما دام مرحوم كهذا أقرأ وجرى حاس كيسي عندي إذا أو صوب صدي إن لله وإنا إليه راجعون أيا لنا هاي سدائي نبتجليه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.